gabaygaa ugu dambeeyey markaa dagaalkii uu tiri kan aan hadda idiin bilaabayana waa kii ugu dambeeyey gabaygaa haddii ku xugmahayo ee dadku isku mucaanagayo had iyo goorbeeni waliba nin aan dagaalamin baa yidhahda waan dagaalamayo dabadeedna bariga ayuu ku xumaaday dagaalkii lo dabadeedna saas baa la doonay iyo haddii ku xugmahayo taakuladii markii dagaalkii xumaaday baa saaskii iyo la doonay iyo haddii ku xugmahayo taakuladii dadka loo keenayay dabadeedna niman aan dagaalba u jeedin oo ayda iska joogaba waxay yidhaahdeen reer berigiin socod badanyaba ayaa ku yidhahdeen mogti gabaygaasina halkaasuu ku saabsan yaho dabadeedna sabatar bay ku yidhahdeen eelaha u naxariistee dabadeedna hadalkiibuu qaadan waayay mogta isaga iyo cid sxibe balanbaal baa dagaalku ka dhacayo ninka inaxay madoobe iyo nimankii badnaa haddii ku xugmay ayaa lagu leeyay dabadeedna nimankii aan waxba ogeyna raashinka iska haystay ee aan dagaalba gelin baa waxay yidhaahdeen reer berigiin socod badanyaa mogti hay ile waxa uga alaqaataa macnaha in la sheego baa loo baahan yahay haddii ku xugmayo waxa uu gabaygu ku yimid hay markaa isaguna allah u naxariistay laba ninoo maxameden la yidhaahaba ninna taakula lahayay ninna saadka haya mogti laba nin oo isku reera oo nin maxamed xuseen la yidhaaho waxba xeebtiisa kala tali maysa yay ahaayeen nimanka caykaa markaa caykaa lahina xad buu hadalku kala leeyahay iyo xeerar goonile xigmaddii nin raga waadan baa lagu susuursaaye shirka guriga xaasada golaha xeeladaha guudka xumaan iyo samaan uumiyaha xaalka wada taagan xubin xubin markii laga dhigay ee laysxiliin taabtay xagidii sarmaa ceerashii xadhigga loo gooyey xoontii badweyn iyo godhayr xoogagii falaysa xudun iyo nagaa weyne iyo xarumihii gaabo xiis iyo shalcow iyo dhulka ah xaasilkaa maanta nimankii xoreeyaanu nahay xeebahaa bari xogogaa la wawaysana xaakin cadila xabaddii dhacaysaba rag baa xaadir u ahaaye ba ku yihi xabaddii dhacaysaba rag baa xaadir u ahaaye xawliga dambeetora berbera yaan xejinayaaye xa kastaba walaalkaa haddii uu kaa iskaga xeero xamdi baa ilaah loo naqaa ee laysna xaasiya bay ku leeyi nimankaasuu gabayga ku durayaa magaranaysaayo u aranaya mogti loo naqaa ee laysna xaasidoe anuse waa ka caaraansanahay xaaladaha qaar marka xaafadaha loo tartamo xeegad iyo laadka nin xadhaari istaaga iyo ninkii lagu xidhaa geedba xilli geeda gaarsii dhaqsaaba loo xisaabtamay dhul baa deeda moodaya sharci haddii baxumaya lagu xukumayo oo nin waliba wuxuu galay iyo wuxuu guda la sheegayo yaa dee uu malaynayay dabadeedna way noqonaysaan gabaygaasina siduu gabaygu siduu ku yimi sidaa weeye xilligeeda gaarsii marka xaafadaha loo tartamo xeedad iyo laadka nin xadhaar istaaga iyo ninkii lagu xidhaa geedba xilligeeda gaarsii dhaqsaaba loo xisaabtamay